kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa faahfaahin ka bixiyay sababihii loo baajiyay kulankii maanta baarlamaanka ee loo ballansanaa. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo dirtay. محمد شيخ عثمان جواري قدوميها قلها الشعب كو شرط رايد ورباهن تو قبطي كاها اللي سببها كينيها كد كوكوي مد كلان كي حل دبا نضاي ما انت اللوكو بلان سناء ان وقبصومو ايا شاقي ان حالا يساقي يلابودي سكو حيجين وو ياري مدح بيلها الدولة دفدرالكا محمد عبدالله فرماجو وناكو عصادا ان لها كيو كلان كا قلها ما داما اي جرتو كالارك تدواناشو سببي كرتا حاسلوني در سياسة دو دولكو قلو gudoomiyaha oo ka codsaday xidhibaanada taageerada u ah inay ilaaliyaan midnimada iyo badqabka baarlamaanka ayaa sheegay in wadahadal lagu xalin doono khilaafka u dhexeeya hoggaanka iyo xidhibaanada baarlamaanka waxaan saaka rabaa inaan la wadaago shacabiga iyo xidhibaanadaba in aniga iyo labadeeda ku xigeenba uu noo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo aan wadajir u wada qadarinay qiimeynay xaaladda ayaamahan ka taagnayd golaha shacabka kadib markaan si qoto dheer uga doodnay waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo taasoo si arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sidaa xikmadda leh uu usoo jeediyey maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay wixii oo dambe oo sida loo samaynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in shacbiga looga turo dhagxumo iyo arrimo aan usamata walwal iyo walbahaar gelinay laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino in miis la fariisto la wada hadlo hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta laysku raaco wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo si arrimaha marka dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado alxamdulilaah hadda wixii ka dambeeya dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan usoo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankana in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan garabkan nala qabtaan oo marka aan meeshii habboon aan geyno jahwareerkan siyaasadeed oo ah kii ugu cuslaa ee wajahayaan xildhibaanada golaha shacabku maadaama mooshinku uu ka duwan yahay kuwii hore loo arki jiray ayaa saameyn ku yeeshay siyaasadda guud ee dalka isagoo faraha kasii baxayo amnigii caasimada oo ah xudunta dowladdu ay ku howlgasho waxaa sidoo kale arrintani ay rajabeel ku abuurtay bulsho sannado badan la daalaa dhacaysay dagaal iyo jahwareer siyaasadeed kuwaas oo ay rajo geliyeen madaxda talada haya oo aan noqon sidii laga filayey si kastaba dadka u durusa arrimaha siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ayaa rajabeel ka muujinaya khilaafkan hareeyay hay-adaha dowladda waxaana ay sheegeen in haddii xal degdega laga gaari waayo uu dalku geli doono xasilooni darro siyaasadeed taas oo suuragelin karta faragelin shisheeye nimca maxamed bashiir rtn magaalada muqdisho